cutubka ugu horeeya waxaan ku soo qaadanayaa suugaanta uu abwaan ku xuriyay waqtigii halgankii lagu jiray anay gobolnimo doonka ee waxa weeye ingiriiska suugaan ilaa 6 maas ah ayaa intaanu ka helay cutubka koowaad ku qoran cutubka ugu horeeya waxaan ku soo qaadanayaa suugaanta uu abwaan ku xuriyay waqtigii halgankii lagu jiray anay gobolnimo doonka ee waxa weeye ingiriiska suugaan ilaa 6 maas ah ayaa intaanu ka helay cutubka koowaad ku qoran ma guuraan marka waxa bixiyay horteen Cabdiwahaabeen Cadaani ujeedadan u qaadanay waxa in suugaanta abwaanku dhanki laga eegaba ay ahayd suugaan waxa weeye ma guuraan magaca ugu dhow ee sifayn kara inuu ahaa waxa weeyaan magaca الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته كلنتي هبنده ودي اليد لهانتي الملك سدا دنيده دعلديده كجوغتان كوسو دوادا قيب كلا وكميده برنامج كاني تحنا اها قلن يلا كلنكا قراغا دور كاني هدي الله ودليدمو وحاينو غرفين دونا مبا ان ديريده كوساري دونا برنامج كاني دغنا هلا مغا بخاي ما غوران كاسي او يغو مرتي يحي قراغي قري بوغاسي وخضر هيل حسين ظاهر او غورين خضر كوسو دوو سي بي تي في برنامج قلن wando waxay khadir adi aad baad u mahadsantid adigaa baahda CBB sharaf bay tahay wax weeye waa tahay aad baad mahadsantahay dhiganahan maguureen aad adigu aliftay ayaynu barnaamijkan diirada ku saari doonaa intaynaan si gudagelin barnaamijka bal ugu horeyn waxaad si guud noola wadaagtaa xogta uu buugani ka hadlay bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa salaatu wa salaamu ala nabiyyi nabiyyi ba'da ma hada ilaahi ka ba'di buugga maguuraan oo soo baxay bishii dabayaaqadii bishii 2022kii waxa uu ka hadlayaa taariikhdii maguuraanka ahayd iyo suugaantii abwaan Ismaan Aadan Hussein Ismaan Askari buuggu waxa uu ka kooban yahay 5 cutub oo aanu hormeeyay sida ay taariikh ahaan waxa weeye suugaanta abwaanku ay u soo kala horreysay cutubka ugu horeeya waxaan ku soo qaadanayaa suugaanta uu abwaan ku xuriyay waqtigii halgankii lagu jiray anay gobolnimo doonka waxa weeye ingiriiska suugaan ilaa 6 maas ah ayaa intaanu ka helay cutubka koowaad ku qoran cutubka labaad ee buugu isaga laftiisu waxa uu ka sheekeynayaa oo waxa weeye uu qaadan dhigaya suugaanta uu abwaan ku xuriyay intii waxa weeye markii xornimada la helay 1906kii ilaa 1906kii oo waxa weeye ay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ama waxa weeye uu ciidanka taladii dalka la wareegay marka cutubka labaad ha waxa uu ka hadlayaa suugaantii uu abwaan ku xuriyay muddadii ay dalkii Soomaaliya ka tilnaayeen dowladii reedka 1906kii cutubka saddexaad eeyeen buugu waxa uu ka sheekeynayaa kun intii muddadii ay dawladdii militariga ahayd ee waddanka ka talinaysay oo Maxamed Siyaad Barre uu gaaminayay ilaa uu naxariisto 1906kii ilaa 1888kii cutubka afraad ee buugu waxa uu ka sheekeynayaa riwaayadihii abwaanka oo si gaar ah aan u gaar ugu saarnay yacni hadii riwaayaduhu intaa taariikhood ee hore aynu soo sheegnayba way la jaanqaadeen oo way ku jireen laakiin si akhristaha inuu waxa weeye dee buuggii ka bogta aan ugu fududeyno oo waxa weeye aanu ugu jahwareerin akhriska ayaa riwaayadaha aanu gaar ugu saarnay si uu mar riwaayadihii ugu kolba riwaayad ay riwaayad ugu dhiibto annaga waliba u hormarnay sida ay u soo kala horreeyeen marka cutubka waxaa ku qoran 14 riwaayadood oo intaynu helay oo abwaanku si gaar ah
isagu waxa weeyaan u sameeyay muddi uu fanka ku jiray ilaa uu naxariistay aan waxa kale oo jiray riwaayado abwaanku ay waxa weeyaan ay dad wada uriyeen oo dad wada lahaayeen oo iyagana ay xusnay anay oo de suugaanti kamid ahayd ay xusnay sidoo kale waxa jiray riwaayado aynaan helin oo abwaanku lahaa oo markii ugu dambeeyay buugu intuu soo baxay waxa weey iyagana waxa weeyaan soo baxay laakiin saar rajaynayo xogtooda inay ku soo baxaan dabacada dambe cutubka shanaad ee ugu dambeeya buugu waxa uu ka hadlayaa dhacdo ka duwan dhacdooyinkii hore waa 1988 ilaa 1989 muddada labada sano dhowa oo uu abwaanku ku jiray halgankii isra markaas 1988 uu baxay markii magaalada Hargeysa la soo galay oo inay ku biiray halganka halkaan uu ka noqday waxa weeyaan de odayaashii waxa weey inay halganka waday iyo waliba hoggaankii kooxdii inay kooxdii fanka ee Islam uu ka noqday iyo ilaa bishii shanaad 17-kii bishii shanaad 1989-kii oo abwaanku markaa inay geeriyooday ITCN timi labada sano muddada ku dhow ayuu cutubkaasina si gaar ah uga hadlay suugaantii uu abwaanku uriyo taariikhdii ayuu si gaar ah uga hadlay markaas guud markaan ugu gudmaro shanta cutub buu buugga ka kooban yahay waxaan doonayaa inaan xuso suugaanta anay buugga ku qoran waxa jirta suugaan kale oo intii buugga aan soo saarnay iyaduna soo baxday oo aan helay because anay sababtu waxa weeye markasta de suugaanta soomaalidu waxay ku dhex filiqsantay ummada soomaaliyeed dadka haya iyaga loo sameeyay marka qof wal dadkii mar walba waxa soo baxaya waxa aad markii hore ogeyn intaa imika soo baxday intii ka dambeysay ilaa 20 heesood in ku dhow ayaa intii buugga ka dambeysay soo baxday oo dadka waxa weeye ka helay waliba aan wax ka jirin qaar riwaayadaha ku jireen qaar hadii wax isleey ayaan ay ku jireen ay gaar ahaayeen oo dhacdooyin la xiriireen marka taana waxaan rajaynaynaa inaan ku qabiyo tiri doono daabacadaha dambe insha Allah taala dhawaan subax inaan ku qabiyo tiro ee aad u rajaynayo way isaan halka dhaafineen khadar inkastoo ay jiraan dad ka badankooda ay garanayaan Abwaan Ismaan Askari haddana bal si guud taariikhdi subxaana uga sheegi kartaa aad iyo aad umaasto su'aal aad muhiim ah khaliir Abwaan Ismaan Aadan Xuseen Ismaan Askari ilaahay ha u naxariisto horta waxa uu ka mid ahaa daasankii fanka Soomaaliyeed bilay ee waxa weeye dhashay muddada la yiraahdo inta ugu badan jiilkii dhashay waxa ay ahaayeen jiil aad mooddo waxa weeye inay taalad gaar ah ay lahaayeen 1988-kii buu ku dhashay miyiga magaalada Hargeysa miyigu ku barbaaray ku kaalin galay ku tis qaaday isaga oo markaa waxa weeye kuray xoogla ah ayuu 1992-kii waxa weeye soo galay magaalada Hargeysa walaalkii Axmed Aadan Xuseen Axmed Masri oo isaga laftiisu abwaan ahaa ayuu gurigiisa markaa yimi waxbarasho wax bilaabay dadka waaweyn ilaa 1996-kii ayuu markaasi toosa ugu soo biiray fanka ama waxa weeye suugaanta si toosa isagoo markii horeba suugaanta sidoo kale ugu jiray oo de heelamaal noqday oo ciyaaraha tuma jiray oo magaranaysa laakiin fanka wuxuu 1996-kii buu si toosa u soo galay waxa uu ka mid noqday xisbiga SNL oo ahaa qaybtii dhalinyarada ama wacyigelinta kadibna xisb halkaasuu ka suugaanta ka tiri jiray mikrofoonkii xisbiga SNL buu qasaayidkii guubaabada iyo halganka uu ka qaadi jiray maxamed aadan dacar oo kale wuxuu sheegay inintu waxa weeye dhar inta dhar cad usoo xidhay isagoo yar deetana maalmaha ay bandhigyada leeyihiin ama soo baxyada uu xisbiga SNL leeyahay dadka la hadlayo inta lasoo istaajiyay deetana uu halkaa ka qaadi jirayeen qasaayidkii halkaasuu markaas suugaanta ka soo bilaabay suugaan buu curiyay ilaa waqtigii gobolnimo doonka suugaan badan buu curinayay 1988-kii ayuu markaa kumeystihii ingiriisku xiray isagoo markaa ku xiray suugaanta uu curinayay ayuu xabsiga u taxaabay kadibna markii waxoogaa uu xabsiga ku jiray odayaal reer Hargeysa oo markaa waxa weeyaan aadan siira abihii xiiray oo kale iyo cabdiraxmaan garyaray iyo rag caynkaasa ayaa u kacay si ay uga soo daayaan jeelkii waxaa loo qabtay markaa waxaa loo qabtay qareen ama waxa weeye garyaqaan hindiya oo u dooda
وحيدين وحمرك وقرينك سوتشي ينوسيتي تمتر نكيري دا سجكتو يدو ولد سويري ادرا وشكتو سي وحويد انا وشاركو وصبحو كدب اسمان سيدان كسو حيتي بوكا ورا في شمبرو ورا سكو مهيان وروايه الهايو القري انتو ونورا احد وها وكاكا توابي هاكا وكاكا توابي علي انا هذا الحكمة نقطي ومرتين لحال قلة ووحيو لحدي عن دلك هيغا حبسي وقو بريرو ايو محبت بان وقو بريريا شايغان ما ايه مركا انا هالكا ميرانسو ان هاميراتو لكي سن دادي سويرا او داد كمو راقين جايل كوكا سو بحي كون ياساقال بقولي لحتان كي مركي دي ان حرن مادا لقاتي سوغان بو ريي او كاقا قيب قلي ان وكاقا قيب قلي ان بالدق يسو دوينتي حرن مادا ان لباح oo midna uu maxamed salaaban tubay ilaahay uu naxariistay uu qaaday midna uu qaaday maxamed yusuf aan maxamed yusuf abdi ilaahay labadooda uu naxariistay saddexdooda waa dhinteen ha wada naxariistay ayaa uu kagaayeen kaga qayb galay muddo marar badan baan day barnaamij kaga sheekay aan ta maxamed yusuf oo kale caawiye calanka caweyskii dooga cagaarkayna asuumay aan aqligeena ka weyna aadlo mahda oo kaleen ay oodanaysay ta maxamed salaabanna sidoo kale aan waqtigaan ugu yaraatan hor u socdo aan اسمنا هذا المركز هل كاسو كاسو بحي كوني يستقال بقولي اللي احنا كيو حيكة دنبي مركز وحاو قايب كان نقضي دي وصوغ علي انا يعني سوغان تيسي ويسيس احتوى حل لقيو طوب دل عصري كوني يستقال بقولي يا فريا اللي احنا كي ايو مركع عوري هاس ريلا جيش كيو قوليست جيش كيو قوليست واحد نقطي هاس تا وحوي ديبد اصو صارتي وحوي هلابور كل الحذن يهو قامت اسمنا هذا لبضبا aan heestaas waxa uu sameeyay dagaalkii 1964kii aan waxa noqotay heestii lagu dagaal galay qof Soomaaliyeed meel uu joogaba waxa way u qaaday kadibna heestaas waxay qabsatay waxa aad u la dhacay General Daud hoggaamiyaha oo ahaa taliyaha ciidanka aan xugo dalka Soomaaliyeed wuxuu markaa ina taqaatay iyo abwaankii sameeyay halay doono isagu xamar jooga Hargeysa laga qaaday xamar baayan diyaarad gara lagu qaado xamar beetigan halkaas ay markaa Ismaan Aadan iyo General Daud ay ku kulmeen heesta markaa ana baxsan ba qaadisay aan baxsan bilad balasi Ismaan Aadan wuxuu soo bandhigay in uu u sameey inuu waxa weeye koox ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u leeyahay uu u sameeyo koox faneed ku hawl gasha magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan Ismaan Aadan wuu aqbalay markaa labu kala doonaysay inuu isagoo ciidan ah inuu ciidan noqdo oo waxa weeye isagoo ciidan la shaqeeyo ha iyo isagoo shacab ah oo la shaqeeyo kooxda hoggaamiyo kooxda u sameeyo isla markaa wuxuu doortay inuu ciidan noqdo isla markii alif buu ku qaatay darajo alif way adkayd badan sida wax weeye lagu helay dib loo soo maray walba Ismaan askari ka socda mar dambe maana magacan Ismaan askari baxay biriga horese waxa la oran jiray Ismaan Carab oo nin aad u cad buu ahaa saasal Ismaan Carab loogu bixiyay deetana kooxdii buu halka ka aasaasay Ismaan Aadan koox ballaaran oo xoogga dalka Soomaaliyeed loo oran jiray markii dambe hormuud noqotay waxa weeye aneen kooxii fanka ruwaydaha soo saartay abwaanada ka soo baxay kooxda xagga abwaanada ay ka soo qaadno marka Ismaan laga tago abwaanada ugu culus ee Soomaaliyeed tuduug badan ba ku jirtay maxamed Cali Kaariya ka soo baxay maxamed Cabdullaahi Ciise Sinku ba ka soo baxay maxamuud Tukaale Ismaan ba ka soo baxay Cabdi Qaadir Cali Ciigaal ba ka soo baxay Cali Diiriye Ciigaal ba ka soo baxay Miicaad Miikaro Oosiya ka soo baxay wadu حقه ابو ندى ترى مالي واي حق فنانيته عمر حسن خولاي واي عبدي علي بعلوان واي هدي ديكس اللي سلاد محمد شرطي واي هدي ابي ديكس اللي قاسم انا صالح قاسم صالح قاسم حق هوينكا انا يعني فالح بوري فرح بولي سمتر واي وي بضناين واي حق هوينكا سينا حاج علي بحسن واي فاطمه علي نخرومه واي حبون عبد الله واي هدي ديكس اللي هي iyaguna wabadnay way farabadnay mowdaan mowdaha susan karo marka koox taabid ah oo ruwaayado badan sameysay ayuu halka Ismaan Aadan ku sameeyay way taariikhdiisu marka Allah waxay soo taxnayde muddo dheer markii dabana waabari buu hoggaamiyay markii kooxii la isku daray waabari wax weynaan magaca waabari sida wax weey wareys 1978kii laga qaaday raadiyarkiisa laga qaaday isagu ku sheegay isla markaana ay abwaaniin waaweyni wax weynaan ee abwaaniin waaweyni Muuse Cali Faruur iyo عمر حسن رورا ييو حسن قلي يسيدا يشيغان مقع وابري وحي ادوان كشنا لو اوغا انو اسمان عسكري وبيهي وقت قاس مقع وابري صدح كو حدوان لو قيبي كو احنا يساقا هو قامني
كوحنا سنجبه هو جامني كوحنا محمد علي كاريه هو جامني مركي دم بعسما ولا سو بدري كوني يسقال بغري لو استواتك هرجي سال لك هني وح سو أقول له صو أنا وابري هرجي سال يعني كوحدي وابري فرع عادي هرجي سال أي الله كاني هرجي سمركي لك أنا ما خاوي حبيس كوح وابري كوحدي وابري هرجي سال أبغاني بضم بمركا هالكانا كوحها وابري هرجي سال كمل هيد محمد هذا طعر محمد عمر هيو هذه ذيك سلي موسى علي فرور هذه سلي هي أنا سهرة أحمد شابع أمين عبد الله حرسي أمر عبد الله هرو تيرم الله ماركي تبغى حق صوبي حسن حاج عبد الله حسن جري هذه ذيك سلي هي خضر ظاهر عجى ويفر بطنائي كوه ناس ماركي هالكاس أي كهير كشي أو ماركي تبغى نقطة بقى حقي ماركي كوه دي راريو أنا كوه دي وأبريه مقدشو يو أبريه هرجيس ماركي لكن أنت هرمود كير هوايدها هبا نقطة ماركي تبغى وحقي هوايدها تيجو een wanaahid marka taas uu hoggaamiyay waqtiga ma lahayn ugu yara hadaan ku soo dhawaado een hawlo badan buu marka fanka way iyo ayu dee ismaan aadanan ayuu ka qabtay wana guud mari doona insha Allah way hadii aan xagaana intana taariikhda ka bixinayo si wadno bal hada gabagabadii noloshiisa iyo inta ku soo dhawo markii uu abri hargeysa dhisay een waxa uu markii ba ka fikiray in bal hada ay meel u gaaray shafanaanintu يدرس عيال نور بهرك تهستي مركز إذا عض يوتيس كودا هستي كودا هان سوونا وحها هو جاميها هو بريهر كيسة أرين تيبو مركز سجى يدرس عيال نور أي سلا يعني وحى مركز أنا أسمي يمكن واحد هو بري كريها أي مكان إذا عضه بلده هو بري هالكلام قرتش مس كودا دكيا له أي واحد وي أي بسان إيه يركض منا وحى هذا نكهة الكلام يجوا سكتون waa fikir leey maadeen waa ay bilaa raflana ula tageen anay oo markaa aha bara saafkii gobolka aha waxay ula tageen in waxa weeye la dhiso golaha murtida iyo madadaalada ee Hargeysa tiyaatarka Hargeysa intii uu waabari hoggaaminayay labadaas ibi hirgaleen oo waxa weeye waxa ka mid ahayd waxyaabaha diiwaankii muddadii uu hoggaanka hayay diiwaanka aan u galay markii dambe Ismaan Aadan isagoo aan anay inta badan aha maaray ku xiganka tiyaatarka waxa uu markii ugu dambeeyay sidii dagaalkii ba dhacay markii la soo galay waxa weeyaan Hargeysa waxa uu ka mid ahaa dadkii waxa weeyaa abwaanadii faraha badnaa ee baxay isaga xal isugu la ciyaal een Yuusuf Haaji Aadan Qabile hadii dadkii leeyahay een Ibrahim Garle rag fara badan ayaa isugu tagay xiriirka qoxoontiga waxay sameeyeen koox markaas kooxdii Islam ee fanka ayaa halka ka sameeyeen ruwaayadii sameeyeen suugaan badan oo guwaabay sameeyeen hadii aan tusaale soo qaadano waqtigaas waxay sameeyeen ruwaayad la oran jiray war ma haysida wadankii xorow dadka qaarna ay u yaqaanaan war ma haysida waqooyi hilaac marka ruwaayadaas waxa sameeyay anay waxay isugu tagay Ismaan Aadan Ibrahim Garle Cali Sugule Ilaahay ha wada naxariisto een Xasan Xaaji Cabdullaahi Xasan Ganay een Yuusuf Xaaji Aadan Qabilana qayb buu ka ahaa een laba ruuxeesood iyo gabay buu marka ruwaayadaas inta la ogeeyay geeraarada marka laga tago laba heesood iyo gabay buu ku lahaa Ismaan Aadan labada heesood iyo gabayga mid waxa qaadi jiray Maxamed Yuusuf Cabdiba ayaa qaadi jiray heesaha midna Sahra Axmed anayn Sahra ila Sahra Halgan ayaa qaadi jirtay ta Sahra gal hadayna soo qaadna hal gala dagaalada hal la bixiyo dunida waxba iyo dib loo dhigan iyo dib loo dhigan Maxamed Yuusuf Cabdina dhulkayga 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 in aan dib galoon dhaqso u helo dhulkayga dhaacsadaan ku dhaartay raad wadaa soo doon markaan kamid aha Ismaan Aadan markaa isagoo halka ku jiray ha een halkii siram ayuu kaama bokoro 1998 ee bishii shanaad 17-keedii ayuu ku geeriyooday halkaas ay markaa suugaantiisi iyo taariikhdiisiba ay ku soo yeeyeen afermen Allahu naxariisto een dhiganaha aad wax qabadkii iyo halabuurkii iyo urantii awr Ismaan Askareed ku soo urursay magaca maguuraan baad sumad wareegtay bal magaca sarku ku saleeyay maxaad ku doortay een waa su'aal aad u muhiim ah horta waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan u mahadnaqo aan Cabdiwahaab Cadaani een mulkiilaha Cadaani Cafeteria oo qayb leh yaani waxa la ka qaatay soo bixitaankii buugga ayaa horta marka ugu horeysa magaca bixiyay een magaca marka magaca la isla naaqashay oo markii dambe markii suugaanta iyada oo lagu saleynayo balaadi suugaantii ee weelka wax ka tarjumi kara magacyo badan oo la soo dhigay buu ka mid ahaa maguuraan markaa waxa bixiyay horteen Cabdiwahaab Cadaani
ujeedadan u qaadanay waxa in suugaanta abwaanku dhanki laga eegaba ay ahayd suugaan wax weeye aan ma guurana magaca ugu dhow ee sifayn kara inuu ahaa wax weeye magaca marka ma asbuuga kamidana ma yahayn aan tix kalena ma yahayn laakiin si sifo suugaanti abwaanka sifaynaysa oo guudahan isku sifaynaysa ayu magacayna suugaanti su'aal ma guuraan ma guurba tahay dad salaah waxaan soo qaadan karnaa halku dhageeda haray ma murti waxyaabaha murtida noqday ee suugaantisa kamid aha aymaka soomaalidu mar walba soo qaadato ama kuwa mahmahdaba waxaan salaaw soo qaadan karnaa ninka ugu dheer ba dadka ugu ayan daran waxa noqotay murti hal haysa oo wax heesu lahaa bay ahayd laakiin waxa noqotay murti hal haysa oo dadkii wax weeye ma guuraan hadeeg waxaan salaaw soo qaadan karnaa wada fashion bro waris kuma hayaan oo magac ruwaayadu lahaa ahayd iyaduna noqotay murti marka suugaantisa marka dhinacyo badan ka eegto waxay noqotay suugaan wax weeye waqti kasta la jaan qaadaysa taas awoodid badan marka ugu xulanay bugaca magaca ma guuraan oo wax weeye kasoo mahdiyaan yani oo bixiyey adduu hab cadaan iyo lagu mahadnaqiyo aad iyo aad baad umahadsantahay markaynu eegno hormooyinka ka kooban yahay buugan iyo cutubyadu ka kooban yahay waxaa arkaysaa wax soo saarkii suugaanta haddii aanan qaldarayn inay badan tahay qaybta uu tiriyey xilligii halaabuurkiisa uu tiriyey xilligii kacaanka taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaan odhan karnaa wuxuu la dhacsanaa hoggaamintii iyo qaybtii ciidanku ay doorkay ku lahaayeen dalka maamulkiisa oo maasanta walba su'aal aad u wanaagsan horta waxaan doonayaa inaan xuso waxaan u qaybinay markii hore sidaan u sheegnay dee weynaga hormaynay 1996 ilaa 1988 waa waqtiga ugu badan ee ay dowladda Soomaaliyeed oo hal mar jirtay ay talinaysay uu kacaanku talinayay waqtigii ugu badnaa uu tirinayay waa muddo 22 sano marka isaga marka 2 sano laga reebo waa 19 sanadood 19 sanadood suugaantii uu curnay baa horta qaybta ku kulantay marka muddada oo badeed awadeed waxa iyaduna badanaysa suugaanta waqtigan curatay baa ka badanaysa suugaantii kale waayo labada waqtiya kale markaynu eegno saddexda waqtiya kale mid wuxuu ahaa 1960 ilaa 1960 waa 4 sanadood mid wuxuu ahaa 1960 ilaa 1960 waa 9 sanadood midna waa 2 sano wax ka yar marka waqtiga ugu badan horta uu suugaanta curnay waxay ahayd marka koowaad ayaa waxay ahayd waqtigii ugu badnaa suuga ayay ahayd suugaanta talabaad xagga ciidanka markay noqoto abwaaninta soomaaliyeed intooda ugu badanay markuu ciidanku dhashay horta way soo dhaweeyeen sababtoo ah waxaa aada looga rajo dhigay dowladihii rayidka ahaa sida wax weye dadka taariikhdu iyo wax weye halabuurka laftooduba ay ku doodaan in dowladihii rayidka markaa waxba loo bixiyeyba musuq maasuqa oo waxa weeye suugaantiisa markaan eegno meelahan badan bay musuq maasuqii hore kaga jirtaa oo ku sheegay dowladihii waxa weeye ka horreeyey marka abwaanintii ismaa wuxuu ka mid ahaa markii hore sida baaxadda la usoo dhaweeyey kacaankii dhashay 2 arrimood mid bulshadu la qabay midnada waxay ahaayeen iyagu kooxdii askarta ahayd oo askarti baa meeshii qabsatayba markaynu halkeeda loogu tago askartii ayaa meeshii qabsatay marka haddaad eegto dee abwaanada intooda ugu badan way soo dhaweeyeen kacaanka way la jireen haddana suugaantiisu iyadoo sida ahayd waxay u badan tahay wadaniyad arrimo bulsho hoga tusaale iyo waxa weeyde in anayan tilmaanayo tusaale markaas waxaan odhan karaa arrimahaas oo isbiirsaday ayaa keenay laakiin se waqtigii ugu badnaaye waa tahay marka aynu eegno in qof haldoor ahaa uu geeriyooday allahu naxariistee aynu wax ka qorno taariikhdiisa iyadoo ay adag tahay tixraacyada iyo helitaanada bulshadeennu marka hadde laga imaado in waxay or society tahay maxaa caqabadaha ku gadaaman bay kula tahay wallaahi caqabadaha ku gadaaman qofka waxa weeye qof aanan hore wax ka qoraya aad bay u fara badan yihiin ta koowaad waxa weeye horta bulshadeennu ilaa imika uma bisla qoraalka bulsho waxaynu ahayn af wax isugu soo gudbisa oona qoraalka aanu dhaqan ahayn taas awadeed qofka suugaantii ururinaya waxaa la kulmaya inaan wax hore oo hortiila u riiba aana jirinba caqabada koowaad anu markaan buuggan qorayay inaan taa ka badbaaday bay inta badan ay u badnayd sababtoo ah 2 arrimoodba mar abwaanka laftiisu waxaad moodaa inuu dadka kaga duwanaa inuu markiisa horeba in wax la kaydiyo isagu ay ka go'nadi maskaxdiisa ku jirtay markaa suugaantiisa in badan oo ka mid a isagaaba kaydiyeba
isla markaana cajiradihii waxayba ay ku duubnaayeen intu idaacadihii qaar badan ka soo qaatay iyo wareysiyadiiba la qaxay markii dambe kadibna maxaa badbaaday oo inay xaaskiisii gacanteedii loogu tagay waxyaabihii uu la qaxay isla markaana sugaantiisa bar ka mid ah ayaa markii horeba la qoray oo riwaayadda war fiction bar warsku ma hayaan buug ahaanba loo qoray waqtigii inay Soomaaliya iskuulada lagu dhigan jiray marka iyadii waanu helay iyadoo qoraal ah xagga dambe waxa kaga jiray suugaanta uu ciriyay in badan lagaga sheekeynayo taariikhdiisa marka waxa noqotay in wax qoran oo la sii dhiteeyay aan heli karo dhinac kale dee inankiisa maxamed cismaan askari baa isaguna aada xagga fanka ugu xidhnaa taas waxay keentay inuu markastuu la kulmo abwaanadii iyo dadkii ay soo wada shaqeeyeen inuu wax ka qoro isagoo isaguna wax badan diyaariyey oo waxa weeye buugaa ku qalin daraaleeyey ayaanu kulanay taasi markaa waxay iga caawisay inaan ka badbaado caqabado badan oo qabsada intaas waa iga xusitaan laakiin caqabada ugu badan ee qabsatay dhalinyarada wax quraysay qofku weliba dadka hore halabuurkii wax ka quraysa waxa weeye inay la kulmaan waxaan hortood la kaydinba meel ay xigtaan bay waayaan talabaad waxa weeyaan kaydadkii soomaalidu uma diyaarsanaa goobo research laga sameeyo ama cilmi baaris tusaale haddaan soo qaato kaydka radio halkiisa waa kaydka ugu weyn maanta laakiinse haddaada fariisood ugu baahda soo helmaysid sababtu waxa weeyaan ilaa iminka looma howlgelin isla markaana kama go'na cidda talada haysa inay waxa weeye badbaadiyaan kaydkii waxa ku jira cajiradihii balbalaarnaa ee grant aha ayuu kaydkii ku jiraa wax lagu dhegaystaana ma jiro record yar oo waxa weeye lasoo iibiyo haddii la heli karaba ima kale waa la helaya oo lasoo iibiyo deetana cajiradii inta lagaya digital loogu rago u baahanyay intaasuu ka riday kaydkii waxa weyaan radio halkaysa weliba aan jeclay fariintaas inay baxdo oo waxa weeye ay gaadho mas-uuliyiinta wasaaradda faafinta iyo waxa weeyaan iyo dee cidda kale madaxweynaha iyo guud ahaan markaa kaydkii maanta markaad u doonato kaydkii radio halkaysa markaad u doonato inaad cilmi baaris u tagto adigoo arkaya heesta inay halkan ku qorantay ama ayaana dhegaysan bakarey marka waxa weeyaan waa deen waa heesta aad arkaysa isaga jirta cajalada dee waxa lagu dhegaystaa aana jirin wax faa'iido aad ka helaysa haba yaraatee ma jirto keliya waa inaad ogaato un talabaad kaydka radio muqdisho ayaa ah imika kaydka ugu dhadhow ee cilmibaaris loo tegi karo anigana inta ugu badan caawiyey doonaya si gaara inaan xuso aroor walba shaqaa ka socota dowlad la-aan baa ka jirta waa run laakiinse aroor kasta bartaa shaqaa ka socota anigaan tegey xog baan u doontay si aad u qiimela laysoo dhaweeyey oo laga qaabilay aroor kasta waa la rogaya waxay la doonay rekoordkii lagu rogi lahaa cajaladahan radio halkaysa yaalle ee wax lagu rogo laleeyay ayaa la doonay waa la keenay inamayo shaqaala u qaybsan maalin walba way rogayaan u shaqeyhayaan marka maalin walba sugaantii cajaladihii ku jiray cajaladihii hore digital baa loo rogaya maalin kasta everyday taasi markaa waxay saamaxday iyadoo shaqadii loo baahnaa ilaa imika aan la qaban oo waxa weeye wax badan ilaa imika qabiya yihiin haddana waxay saamaxday qofka cilmi baaris u taga ugu yaraan inuu wax fara badan kasoo heli karo oanu markaan meeshii tegay sugaantii aan deyday intii ugu badnayd baan helay intii aniga ay qornayd in aanan horeu ogeyna waan helay weliba waa laysiiyo waxa weye imika dambana si aan maadaama da waxa wada cilmi baaris ay tahay in koobi raadka ay ilaashadaan oo radio muqdisho bay dhex geliyeen marka way soo siiyeen taasi markaa waxay qabyo tirtay buugii xog aanan hayna waan ka helay xog waxa weeye aan hayay oo aan la-aana waan helado heesiyo dhegeysi iyo xogtii iyo waraysiyo iyo wax walba waan ka helay markaas iyagu runtii si fiican bay u shaqeynayaan laakiinse waxa weeye dadaalka inay joogteeyaan unbaa loo baahan yahay marka caqabadaasina xaggii kaydadka inkastoo dee dadaalada la waday xagga way jirtaa caqabadaha kale waxa weeyaan qofka abwaanka ama halabuurka xogta ka haya ee dadka u tagtaaba inuu kuma qaabili waayaba because of ilaa imika loomaen looma bisla waxa loo arkaaba inaad mashruuc wadato ujeedooyin kale ku jiraan marka iyada lafteedu waa caqabad dhalinyarada haysata laakiinse waxa weeyaanen dad badan oo wanaagsan oo halabuurkeenoo dee u diyaara in waxa weeye ay wixii xoga bixiyaan waa daf iyaguna laakiinse iyaduna waa caqabad caqabada kale jirtaanada waa waxyaaba la xidhiira xagga dhaqaalaha oo dee dadkeeni iyo xaggii akhriskaba marka caqabadahaasa iska jira laakiinse waxaan rajeynaa insha allahu tacaala in laga bixi doono oo maasanta ula waa tahay khadar inta badan bulshadeenu markay fanka noqoto dee dhegeysiyo daawasha u badiyay
روايدي دمنا وحنا عارفين إن بوجاك بدن أو مركب بايوغرافي لا يما تو سوغانتي لا تعلقه لا قريه إن مسألة هاي إن سوغانتي يو فانكي لا قرا وحي بشدين يوسو تشيدي سان باي كل يري جري سان قرا كي لا تعلقه أنا وعي إن بدن أخريا ها واي أديات هرتول البشدين ها وارفنتا ودي واحد ويان مركب روح حي ومد أف واحد سوق سوق بس أديات إنك واحد ويان عدوي كي هرادا ها وحنو كسو قاعدين أي ياشيني يعني قفكي سو قاعدي يا أو ياشي تادي يجون بين وشي كده وحاسة دعي واي هل كاسة على صوم راي وحاسة هل كهل جيلي هيب الباقي ما قاعد لي واي أف أي يجنا لوجسوك بي أم بي أما واحد يوتشو جد ها أما واحد يجنا أف هل لوجسوك بي بيجون لوجسوك بي تادي تيتنا تحس واحد كانت إني ديت كيلو نقدام ضد كحرم إني وح لجستان تادي مركي دبي دورده عشانا وح أقول بنا واحد إني دعاه وح لجلس عضو واي أو إذا علي بهل كيس وقلا حتى تادي iyeyna xidhiidha wax lagu qaybiyo way marka roolkii quraanka mar walba wax ka batay ki dhigta way dadku soo gaaray way markii dadku dareen fiidiyow gibaay ayaa loo yimid way marka waxaanu dadkeenu halkaas saydeen dhaqan ahaan sidii aan u soo aasaasnayn ayaa keentay in haddan loo bato laakiin imika ha dunyada imika dadku waxa uu dad qolkiiba sagaashay inay ku soo baraarugayaan xagga akhriska waxaana sabab u ah baraaruga qoraal ee waxa uu aqoonta de korodhay iyo baraaruga xagga qoraalka keymi labaduba waa u sabab maalinta uu buugu soo baxay inta ugu badan waxa weey waa la raadsanaya dadkii waxa weey waydeen waa in lagu soo wareerinaya waa la akhrinaya markaas taas waxay tusaale cad inoogu tahay in markasta oo qoraalku uu sii kordho ay keenaysa in dadku ayna wax akhriyaan ay ku soo yeen baraarugan markaas in waxa la tahay in wax badan qorno in wax weydii wax badan dhalkiiba inoo kaysan iyo wixii inaga lumi laha ayaa inoo kaysanaya waxaanay keenaysaa in dhalintiina iyo dadkii dambara meel ay tixraacaan iyo qoraalka iyo akhriskiiba in wax weyn kulaysamaan oo tahay waxaan ku sii qaynaa guntii gabagabadii bal waxaa jira suugaanyahan badan oo iskuulad iyo fil ahaayeen abuur cismaan askari ah oo la xaristay dhammaantooda qaar badanna way dhinteen la xaristay bal maxaad ku soo maxaad qodobayn kartaa islaadahay uu kaga duwanaa suugaanyaha ka kale ee isla filka hayeen uu kaga duwanaa bal oran kara su'aashaas waa su'aal aad u muhiim ah aad baad u maasantay horta suugaanyahankii ay isku waqtiga hayeen wanaagii markii hore xusnayo waxaad mooday suugaanyahan si gaar ah taalad u leh ee waqtiga soo baxay inay hayeen dabayaaqadii 1930kii ama 1930kii ilaa 1950kii dad sanki xilliga dhashay inay ahaayeen dad qofka kale oo ka sii wax weynaan aad markaa qof taba gashaba oo koornay qofkii hore iskeen looga yani dad aan kale dhicin ay ahaayeen oo wax weyn dhan walba ka dhisan iyagoo waliba aanay cid ku tabin dawladdu ku tabcin wax weey aqoontoodii aan la horumarin asi talent ay ahaayeen dadkaasi ay dadkaasi ahaayeen ismaan aadan hadaba waxyaabaha uu subada ku aha waxa ku ka ah xagga wadaniyada mar walba suugaantiisu imika markaad buugga dhex qaado waxay u badan tahay xagga guubaabada wadaniga halganka arrimaha bulshada way yartay heese gargaar uu soo saaro la xidhiidha jacaylkiiyo xulaha ay kasii markaas waxyaabaha uu cismaan aadan kaga duwanaa suugaanyahankii kale inkastoo lala qabay waxay ahayd inaan u fokuska isagu saarin xaggii jacaylka waqtiga awalaa marka riwaayadaha waxaa laga tagay inaan awood inay aanu fokuskiisa koowaad saarin laakiin uu saaray diiradda inuu saaray xagga wadaniga dad badan baa markaa tusaale ugu soo qaatay xuseen abu faarax oo kale ilaahay ha u naxariistay agoonkii xuseen abu faarax isaguna ahaayeen ninkii wax weynaan fankaba masraxiyadda soomaalidaba in riwaayad soomaaliyeed la dhigo ugu horreeyay sameeyay abiib ahaayeen masraxiyadda maruu ka hadlayay uu soo hal qabsanayay waxa uu ku suntay xagga wadaniyada wuxuu yidhi tan uu tacay kasoo qaadanay gabigiisa buugana uu ku qoray iyo uu kasoo qaadanay wadaniyadu tukaaliye cismaan way ku weyntay wacdi bay akhriyaan tan iyo waaga iyo leel halkaas ayuu marinaya marka tukaalena waa maxamuud tukaale cismaan oo isaguneen waaninta ka mid ahaa dee rag baa la qabay laakiinse cismaan suugaantiisu waxaa saldhig u ah wadaniyadda iyo guubaabada bulshada in wax la wada qabsado arrimaha bulshada arrimaha waxa weeye iyo guubaabada ciidanka iyo halganka marka haddaan
ان ير ان صاروا سوقاتو ها ان هسه ودني غو كلي ادي ان وها كميده هاين ان شعبي هو ناكسني شعبي هو ها ولا لا يالو سيسيان ودني غا ودني غو كلاتو سوقادنا واي وها كميده ايبو مهدا نولل اوغو با ارنا الله يله هله واي ايبو مهدا وها كميده ارداي بان هايو وبخي ودنكان هايو وحنا اورديا تفسيده وآذار أيها كمدها وحا كمدها عن كوش راجع شقاله هو واي شرفتي بلوك شرحيسي واي وحا كمدها وان دقالما إن أي دمر كير رجينا بينا سود ريش واي وحا كمدها هجوك حمي هجوك حمي يالكديسة كان لاحين يالكديسة واي محال بينا قاعدين أخرى لوس أنايا واي وحا كمدها نكا وغو اللي رباها تدخل وغايا انتران واي بدنايين حقا عيدا كوكلا سوغان بضان الله حكر دولها ما دمو دول عيدا ماها عادي هي صح عيدا كاتين وحكا سوقا لنا ما سوغان تيس عيدا كا وحكا ميدا هيدو حانا يسكري امر كي لا يدرو انو قوانا دعا او اهيد هيستا او كلاب بحي مرع اسمان اسكري واي مركاس هيستا سوكلا دان اير تاريخ لين تيبو قول نقضو دوا مهيم بخو اللو قادو بسيدو مرع اسمان اسكري عادي كلاب بحي عادي كوريا سقال بقول يتطباتكي ها ايا عيد انين ايا و تاليسكي دي وخا وينن كعانكو ها ايا وخا ابابولي ترتان بل هدا ان لهرو هيس عيدو كو كغاتيان واي وكار واه واي كوخي خيلغا جيري ها او اها او اي اوغو وناي كوخدي خوغا دلكا كوخدي راديو هرغيسا يي كوخدي راديو مقدشو واي ايا لا ترتسي واي او قرو ولبا لو سو بدغ اني سو سميان هيس ciidan ka hadlaysa way oo ciidan ka xogta dalka Soomaaliyeed loo hibiyo sumadu noqoto sumadu noqoto ay ku gaardiyaan oo ay ku hawlgalaan way saddexdi kooxood ha way kala hawlgaleen way kooxdi xogta dalka oo Ismaan askar uu gaaminay gudoomiye uu hadee adiyad ayaa waxay ku tartantay heesta waxaan ahay askari way amarkii la idiraa anigu waan adeeca oo Ismaan askari sameey heesti baan markii la tartamay gool ay la isugu yimid ee la dhageystay ayaa noqotay heesti kaalinta koowaad gashay la qaatay adiyad markaas ciidankii xogta dalka Soomaaliyeed kooxdii xogta dalka Soomaaliyeed ha ee fanaaniintii adey gabi ahaantood waxay wada qaateen wada hal xarig balowsi way ismaan waxa la siiyay laba xarig way markaas een heestaas idee aniga taariikhasa halkaas markaas ismaan askari adey heestaas uma gaa kulab ayuu kulab ahay adey heesaha kale ciidanka wax kale anigu dablaan ahaanaya way een waxa kamid ah heed gaashaan igow idin garab galay mi garab een waxa kamida geeshka iyagu way guuleysto markii waraan ka soo sheekeynay adey waxa kamida nafta magaca geeshkan kuma weeliyaayo mahad ciidanka loo midnimada sameeyay way een xagga diiniga qala hadda wax ka soo qaato ha suuganta diiniga ah waxa kamida darajaalo nabigeena adiga eeba ku doortay jannadi noogu duceeyay waxa kamida rabadaanti baxsanayday marhaba tu ilaahay barakeeyay marhaba waxa kamida rabadaanay socotay salaama رمضان اي سعوتي سلامة او يساق لفتيسو او قاضيو ان واحا كميدا صوم رمضان تا ان وابشان سوق اي نيه ان سامح وسادنا صوم رمضان تا واحا كميدا بشي نحريس ديه دبدا افكا بطنايدا وبالبركة برية مانتي برية صوم رمضان تا واحا كميدا تشنو وي اصوغنات رمضان تا ني صومي سكده ديني ديبه تشنو وي اصدون كيدا دمي تشنو ان وي اصوغناتي marka suugaantisa markaynu eegno inta oo badan ah kuwa aan baxay waxaanu halka kala soo baxaynaa inuu Ismaan inta badan arrimaha bulshada ee wadaniga ee ciidanka guubaabada adiga hawlahaas inuu suugaantisu ay la xiriirto ay baad soo ayo hayd marka aad badu maasantay oo tahay qoraa aad iyo aad ayad maasantahay in guntii gabadhii shaqeyna ee su'aashii ugu dambeysay ee qaybta ugu dambeysa ee buuga ama otobka afraad waxa ku jira oo aad ku soo min guursay ruwaayadii qaar ka mid ah ruwaayadii waa buun ku lahaa intii aad gaari kareysay wal hadda iyaga maxaad ka xusi karaa maxaa ka mid ah een aad baad maasantahayeen khadir markale een runtii ruwaayaduhu waxay ka mid ahayn waxyaabaha een ku suntanaa suugaanta ismaanada ay ku suntanayd een intii aan ururinta ku jiray waxa la ii sheegay waxyaabaha la ii sheegay ama halabuurku ii sheegay ama fanaaniintu ay ila socosiyeen waxa ka mid ahayd inuu Ismaan waxyaabaha uu aadka ugu suntanaa ay ka mid ahayd ee lagu yaqaanay qurxinta iyo dhismaha silsiladda ruwaayada inuu waxa weeye aad ugu fiicnaa oo abwaaninta ugu horeeya
oo qarkoodii sheegan bay inuu abwaanka ugu horeeyay xagga ismaha silsiladda riwaayada inuu wax weynaan aha marka muddadii uu fanka ku jiray sidoo markii hore soo xusnay wuxuu celiyay riwaayado fara badan een intaynu buugan ku qornay 14 riwaayadood ayuu wax weyn oo wada taaba galay ayuu celiyay een riwaayadahaas intuu aneen riwaayadaha intooda ugu badan waxay noqdeen riwaayado mujtamaa كان كارليا قار واحد كج واحد سكوت جيران تايل الرماه بشدة وضني عيدا كقار وحوي كوابينيو قي بهام قي ويس أي أي أن أي سكو أي سكوت جيران هذه أنا جود مرة أفرجت مكر بعض وحن كسو قادة كنا فوائد سكو ريكون يستقال بقوليو لبي اللي حدن كيبان إنت نو حينو ربي وين كر كاري إن كان كرنين أي لو رنتش ريكون يستقال بقولي لبي حدن كيبان كده دو عرويو hadis kale aan daran kaasa dararamla iyo dadayn kaasa ayaa mitlay een ruwaydi labaad wax la run jiray maanta iyo fadhiya kuniyas dabayaqadi waxay ahayd horanti 1900 shan iyo lixdankii markaa ciidanka kooxdii xogga dalka Soomaaliyeed sameeyay ee gudoomiyaha uu noqday ayuu raahid ruwaydi ugu horeeyay kooxda jisho oo sida kooxda ay u soo baxdo isla markaana dareenkii xilliga jiray anay dagaalkii 1916kii Itoobiya anay looga hadlo isla markaana loo walaalay ciidanka iyo shacabka ay riwaayadu aan ka hadlaysay heesiyada wax kamid ah shicib iyo wanaagsani walaalayaalo maanta iyo magacaynta maanta iyo fadhi ah ma maanta waynu xaaladan ku jirno iyo fadhi baa isla marka guwaaba hadiyo dadkii lagu kiciyay dagaalka marka shicib iyo wanaagsani baa kamid ahayd xoogga dalka xamdi baa labaayeen kamid ahayd way badnaayeen waxa jilayeen عمر حسن رورا يو بحسن يو إن كستو مرة دمبنا نكرومة يو كنين يو هبون عبد الله يا إجلين إن رواية الصدحات وحرونة الضرورة بان فيلا يايه أريان داتكو كو قادم كوني يسنقال بقولي تدبية لحدن كباهد وحوك قهد لي حرنبا دي جيبوتي إن مركي جيبوتي حرنبا دو دقال لمسي وحوين أيوك قهد لي إن عمر حسن رورا يو عمر حسن رورا يا أكثر كرواية ده أي أها مركا هسه كم يدخل بحنا سوق عادن كنا حكمة درنا جميسيو وأنا حبت الصومالي بالو ويحروب تشبوتي حكمة درنا جميسيو كسائر ما حسسته مركا كسائر نوال تشيري ديو يعني لبسي ده فرانسيسكو هيستي رواية أفراد واحد أما والله يتورن أما ده تكوي قد تذكر قانون وحوي قانون ديبيتاتي كون يسقال بقولي واحد استديو لحنكي waxay ka hadlaysay doorashooyinkii 1996kii ay dalka Soomaaliya ka dhacay ee xildhibaanada iyo adeegsi leeyeen lagu dooranay oo la sameeyay intaas oo xisbiyo reer waliba uu sameystay wax weynaan xisbiyo markaas musuqmaasuq far badan iyo wax soo baxay ayuu ayuu kaga sheekeynay riwaayada markaa ama walaal dooran madax ku dadku inta bitaati u yaqaaneen wax kamid ah heesaha Cumar Xasan Reactor ka aha waxa ku jiray Cabdi Cali Bacalwaan waxa ku jirayaan dehablihi xoog dalka oo dhan inay baxsan Macruuma Haboon Cabdullaahi waxa ku jiray Beerdi Laash way fara badnaayeen heesada wax ka soo qaadan karnaa ama walaal dooran ama dadku ii qaad hees la yiraahdo oo Cumar Xasan Reactor ay qaaday iyo mid dibitaati la yiraahdo dibitaati ina noqdaa baan doonaya turado oo kaga hadlay xildhibaanadan waxa weeyaan aan doonayay inay kula dardaarmay aan riwaayada shanaad waxaan soo qaadnaa wad iyo wacad oo riwaayadaha ugu waaweyn ee arrimaha jacaylka la xidhiidha 1907kii baa ahayd sheekada jacayl oo dhaba oo ka dhacday Seylac ayay ka hadlaysay soo nooleynaysay Muliyo iyo Xuseen Doho nin la oran jiray oo laba dhalinyaro oo reer Seylac ah Seylac maadaama ay meel kulmisay dadyo kala duwan ahayd oo hadaarad leh aha qisa ka dhacday oo iminka Seylac Muliyo Xuseen Doho Seylac bay ku aaseen oo qisa dhawa oo jacayl waa qisada wax weeye la xiriirto ciyaarta dhana Seylacda la yiraahdo ya Muliyo isaasay hoy isaasay waa Muliyo markaa waa taas qisadaas soo nooleenay marka riwaayada gabigeedu waa wadii wacad balan ay qisadaas ay ka sheekaysaa sidii ay u dhacday baxsan iyo Cumar Xasan Ruur ayaa ka aheen ayaa aktariyo aktarka marka anigu dablaan ahaanaya iyo dheera muddadu yey warqadahan dirayeen la dhaanay dhabaaladan dirayeen la dhacay tigidhada waxan inay dhaxda waxan u galay dhufsadan la yaabay in intii waraaqdu way soo gaariyeen way soo gaari waayeen inta Cumar Xasan Ruur ay dhoofo marka heesa far badan baa iyadana ku jiray riwaayad weyn bay noqoto markii dambeeyeen isagoo markaa la qoray oo la daabicin
ayuu waxa weey dagaalkii dhacayeen islaam tii tan sidii waayay lagu baxay waa soo koobaya waqtiga in erin waan arkaya tii lixaad waxaan u jeedaa saaxiib kamar waa sidka marna waa sababta een maxamed axmed kulli iyo qamar abdullahi harow ayaa aktar iyo aktar dadka ahaa waxa kamid ah heesaha waa bukaayo moqti waa basteeyo moqti lay bixiye moqti oo ay inay harow qaadisay een ruwaad toobad iyo xarid jacaylkii baa la rajay 1967kii baa ahayd fuad cali xamri iyo amin abdullahi xirsiye baayan ayaa jilay ruwaad istiyaad gees ilaah ma xilo 1977kii baa ahayd dagaalkii ethiopia iyo soomaaliya xilligaas ay la taxluqday heesaha kamid ka ahaa waxa kamid ahaa een in yar baa ka hadhay hinjiyay kuusha weyn oo helo weyn in yar baa ka hadhay hinjiyay ruwaad sagaal waxa ay wada fiishin bar wars kuma hayaan qaybtii koowaad 1977kii ruwaayadde waxa way caan noqotay buug laga qoray een heesaha waxaanu ka soo qaadan karnaa maadaama aynu guud marayno horta xasan aada samatariyo saara axmed jaama ayaa aktar iyo aktar ka ahaa een idankayna talabaadna waxa maxamed yuusuf abdiyo shukran axmed sagal dad fara badan baa ku jiray miicaad migrowsi hadii xilay boon xirsi hadii xilay faadmo inay faadmo wanaag way fara badnaayeen een heesaha een haddii figu dhawaaqay dhalaartu habeenay tahay qorto inay hankayguna adiga uu yahay een xasan aadan samatariyo een iyo saara axmed jaama een iyo heestii de war of your shibro oo isku ma hayaan lafteedii een inay yahay leeyahay reer reerkoodu la doonaya mar taaros oo ay wada qaadayaan shankaroon iyo maxamed yuusuf abdi wan ku dhawaanaya aw bustaale ayaa iyaduna kamid ahaydeen ruwaayadiisa aw bustaale sayax ka booday oo de ka hadliseen khuraafaadka iyo odayaashid waqtiga anay ka hadlisay oo iyaduna de aynu garanno meel walba ku jirto ruwaayad caana oo hirgashay noqoto mushaakil bulshada kamid ahayd abuur waana la yaab oo kharada anay markii horena hibe maxamed iyo axmed ciyaalay jileen markii dambana ay waxa weeyaan khatarada ahiriyo ay jileen muxuu ahaa een may waxa jira abuur waana la yaab waxa jiray khatarada ahiriyo juba ayaa waxa weeyaan asalkeedii jiray markii dambana faad cali xal xamariyo markan la qabtay fiidiyowga iyo amin abdullahi marka heesaha wax kamid ah walay helo waba la haya sida hawd magaalada isoo hirta xayn ka soo kale een qaraami qalbigaan ilaween 1900 iyo wax weyn iyaduna ahayd 68kii axmed gacayte yusuf iyo tirig xashi ee hoggaaminayay een galool ma lahiyo ugbaad u eegay ayaa kamid ah heesaha iyo sida geedo damalo ayaa kamid aha ruwaayadu markaa een way badnaayeen laakiin inta buugga ku qoranay een waa inta waa tahay guud ahaan daawadeyntaas waxaan ugu dhan xalqadeenina oo ka mid ah barnaamijkeena taxana ahaa ee qalin iyo la kulanka qoraaga doorkani waxaan buuga diirada ku saarinay amba barnaamijkeena diirada ku saarinay dhigana la magacbaxay maguuraan ee oo ah markaas laga qoray suugaantii iyo hal abuurkii ee yeesooyaalka waliba Allah uu naxariistay Abuu Cismaan Askari barnaamijku waxa gala qayb qaadinay oo igu martay ahaa qoraaga buugaasi Qadir Hayl Xuseen Daahir ee aniga iyo asxaabti kale ee gala qayb qaatay buug barnaamijkeena idin ahaanta waxaan ku dhaafinaa amaana Allah